وجعلنا من الماء كل شيء حي. إلهي وحو بيها كدغي نولشا نولها او ايدل وحن سي مال لله وعبنا بيها هدب وحن دونايا ان ان وحيدن كغا شيغو سدح اريمود او اي تهي ان اد كفغاتيد خليده اد بيها عبيسيد تاسو قطر جلين كرو حالاداده عافيمات هدي ادن كتحدرين انتانا او غدو جلين وحن سي غارا كغا عدسان ان اد موقال كشير غريسو او اد غارسيسو اصحابته كوغو خيرن say ugu faa'iideystaan. Sidoo kale muqaalka laag dhe beejkan follow dhe say ku soo gaaraan muqaalada maalinlaha oo aan beejkan soo galiyo. Mahadsanid. Waxaan ku hormarayaa qodobka ugu horeeyo oo ay tahay in aad ka fogaato xilliyada aad biyaha cabaysid. Ka fogow qorqorinta xad-dhaafka ah ee biyaha. Qorqorinta xad-dhaafka ah ee biyaha waxaa ka dhalan karo in maadada sodiumta ee dhiigga sabeyneyso ay fursad u heli weyso in ay isku dheelitir ku sameeyso dareeraha galaayo uniga gudihiisa iyo kuwa dibadda u soo baxayo. Waxaa meesha ka dhalan karo in qaybo badan oo jirka ay barar ku yimaadaan. Qodobka labaad, jooji cabidda biyaha xilliyada aad cuntada cunaysid, gaar ahaan cuntooyinka borotiinka. Cabidda biyaha xilliyada aad cuntada cunaysid waxay keenaan ama ay barax ka dhigaan dheecaamada dheefshiidka oo waxa xumaada dheecaamada dheefshiidka, gaar ahaan dadku da'doodu ay ka weyn tahay 60 sano. Biyaha waxaa wanaagsan in la cabo 30 daqiiqo ka hor ama kadib cuntada. Qodobka saddexaad, cabidda biyaha qabowga. Cabista biyaha qabowga waxay shaqada ka joojiyaan ama shaqadiisa xumeeyaan neerfaha dheer ee loo yaqaano vagus nerve. Neerfahaas wuxuu qaabilsan yahay ama uu ka shaqeeyaa dheefshiidka. Mar haddii neerfahaas shaqadiisa xumaato ama ay joogsato, waxaa sidoo kale xumaado habsamo u socodka dheefshiidka. Sidaas awgeed, waxaa wanaagsan in aad gabi ahaanba joojisid cabidda biyaha qabowga. Ugu dambeyn, cabista biyaha aad ayay muhiim ugu tahay in caafimaadka, balse waxaa ka muhiimsan in biyahaas jirka laga saaro oo qofka uu sameeyo exercise sida ruculeynta iyo orodka si maalinlaah, si jirka biyo badan oo u lumiyo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka laag saarto, sidoo kale aad sheergareyso oo aad gaarsiiso asxaabtaada say ugu faa'iideystaan. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Got you.